waxaan wax la yaqaana ma aha, wax meelay ka yimaadeen la yaqaana ma aha. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed loo dhisay inay dabarjaraan oy dhammeeyaan oo waddankan inuusan qofna ku noolaanin ku talagalay. Eheladu ka geeriyooday aabbihii iyo hooyadii iyo qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo xigtadiisii. Intaba Ilaahay sabar khayr qaba ka siiyo. Halkan waxaan tacsi u marinaynaa geesiyaashii ku dhintay dagaalka alqaacidada ummaddana dhiiggeeda banaysatay dadka kula jiro oo meel kasta ay joogaan dagaalkaas dadkii ku dhintay nooc kasta ay yihiin qof yar iyo qof weynba ayaan u tacsiyeynayaa in Ilaahay jannadoodii ka waraabiyo. Shahiid bay ahaayeen shahiidnimadoodii Ilaahay jannadoodii ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto maanta waxay u qalab qaaday in cadowgaas ummadda laga fujiyo. Sidaa darteed gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa jeneraal Farxaan Garoole oo shalay ku dhintay meel u dhexaysa duurka Cadale iyo hadaa Ilaahay ku diidin Basro ku dhintay oo miinadii cadowga ku dhintay sidana loo sheegay. Isagaan u tacsiyeynayaa haliyeygaas dhintay oo aakhir maantayto ummad aakhara ah haliyeygaasoo haliyey halgamaayay ummadda Soomaaliyeedna taqaan una halgamaayay dalkiisi iyo dadkiisi gacanka xaq darana dishay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waxaa kaloon u tacsiyeynayaa ninkii ugaaska ahaa oo rahiiraan oo ku geeriyooday dagaalka qayb libaaxna inuu ka qaato dad badan u dhaarinayay oo aan fiirsanaynay asigoo nool isagaana in Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo asigii intii la dhimatayba ummaddaas li'atay oo gacanta cadowga ku dhimatay oo gacan xaq daran dishay ayaan tacsi u marinaynaa meel kasto ay joogaan gobollada dalka. Haddaan Ilaahay ku diidin meel kasto ay ku nool yihiin waxay ku kaceen shacabkii noloshiisii danihii ummadda. Haddaan Ilaahay ku diidin danti guud oo danaha bulshada sida ceelashii iyo baarihii iyo guryihii nin bay u imaanayaan gurigiisii oo asiga iska lahaa laleyso adiga ma deganid ha ijaarkeen nin gurigiisa laga ijaarayaa timid waxaan wax la yaqaana ma aha, wax meelay ka yimaadeen la yaqaana ma aha. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed loo dhisay inay dabarjaraan oy dhammeeyaan oo waddankan inuusan qofna ku noolaanin ku talagalay. Yaa waxa ka nagu abaabulay Soomaaliya la iska dhiciyo qof yar iyo qof weyn rag iyo naag hubka hal la qaato u doona Soomaali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanese waa badqabka bulshadeena.